muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka labaad ee xiriirinta iyo dib u eegista caafimaadka nafaqeynta iyo fayadhowrka gobolka banaadir waxaa daa furay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka banaadir oo uu weheliyo agaasinka caafimaadka gobolka banaadir shirkan ayaana waxaa diirada lagu saarayay caafimaadka gobolka banaadir iyo tayeyntiisa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madashan qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka caasimada muqdisho iyo deegaanada ku teedsan ugu horeyn waxaa barnaamijkan idaa furay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka banaadir cabdullaahi aadan isaga oo sheegay in maamulka gobolka uu xoogga saarayo sare u qaadista caafimaadka caasimada waa shir joogto ah sanadkiiba laba mar la qabto kulley sida ay tiimka sheegeen ujeedka ugu weyn wuxuu yahay in la iska warqabo wixii qabsoomay wixii aan qabsoomin asbaabihii keenay in la lafa guro iyo in dabagal lagu sameeyo wax kasta oo caqabad ku ah waaxda caafimaadka iyo caafimaadka guud ee gobolka banaadir waxaa la yidhi nidaam kasta ama mu'asaso kasta haddii aan saddex shay laga waayo waa fashilantaa kan ugu horreeya waxaa waaya in dadka ka shaqaynaya nidaamkaas inay aaminsan yihiin shaqada ay qabanayaan shaqada ay qabanayaan haddii ay aaminsan yihiin naftooday u hurayaan waqtigooday u hurayaan maalkooday u hurayaan kan labaad waxaa waaya in shuruuc iyo qawaaniin iyo lawaa'ix hagaya in nidaamkaas inuu leeyahay haddii sharci jirin nin walba wuxuu rabuu samaynaya kan saddexaad waxaa waaya in dabagal iyo follow up in lagu sameeyo wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayay asbaabihii keenay in mar kasta lays xisaabiyo sidaa daraaddeedaad waxaad arkaysaa nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu naftiina xisaaba intaanan laydan xisaabin ka hor marka arrintan sunnada ah oo jidowday waaxda caafimaadka ay bilowday waa ugu mahad celinayaa in sanadkiiba laba mar laysu yimaado lays xisaabiyo meesha biyadeyska ay ka yimaadeen ma aragtay la sharo agaasimaha caafimaadka gobolka banaadir doctor cabdiraxmaan axmed ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in sanadka 2024 inay wax badan kusoo kordhin doonaan caafimaadka gobolkani banaadir runtii shirkan wuxuu muhiim u yahay agaasimo guud wuxuu muhiim u yahay sanadkan wixii qabsoomay iyo wixii caqabado jiro iyo wixii aan guulaha aan gaarnay in halkan lagu soo bandhigo runtii haddii la wada shaqaynayo waxaa imaanayaan caqabado iyo challenges kala duwan haddii aan laysla socon oo aan layska warqabin oo dee madal xiriirisa arrimahaas aysan jirin waxaa moodaa in dee qof walba meesha uu joogo ama wixii dee adeegii caafimaadka ee bulshada ay naga sugeysay aysan gaarin shirka marka wuxuu muhiim u yahay in si guud layskaga warqabo maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo qabsoomin sidoo kale sanadka cusub ee imaan doono in maaragtay sanadkan uusan la mid noqon hadday tahay wada shaqaynta hadday tahay horumarinta adeega caafimaadka aan sanadkan wax ka baranno sanadkan waxaan ka baranayna maaragtay aan uga faa'iidaysano sanadka soo socda safiic cismaan cabdulle dalsan tv muqdisho fogaysiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK, Canada, Australia, ama New Zealand. Xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir eherkaaga iyo dadkaad jeceshahay Premier Wallet.